داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعنو ورقص صاحب بيال ميلك سدوني دكا جوكتان كسر وادا عاو عياريه وروان عياره وان كسي سوق دونا يو عاو عياره بدا باشير دونه ورقا قوا وين عياره وان سوق هذا دونا عاو حاكم دا الكلاسيكو او قدام بيتي العدي حلق العيار ايو بارشلون او يسندن او قنشرين حلق الكلاسيك لقي ديباتة دا اي بارشا ماري دونتو مال ماها الكلاسيكوهر وان وحكاقشيك دونا عاو يوليو حانو سوق هذا دونا ورقا لو كسابسان عيارها ciyaartoy Manchester ka maqnaanaya habeenka soo aadan Europe League Chelsea oo lagu dhawaaqay laga gato Abramovich iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maalinkii Manchester City ay ceebaysay Manchester United iyagoo 6 gool ku garaacay iyo wali waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan daafacyada ay Arsenal suuq ka raadinayso iyo sidoo kale ciyaartoyga Madrid oo aad ugu dagaalamaya nolosha Zidane waqtigiisa Madrid iyo Rodri dhaawaciisa oo wax kaga hayay warar kale xumisad badan oo ciyaaraha ku saabsan waxaan soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha waxaan soo gudbinayaa barnaamijkeena kan ku qayb qaadanaya go turkey oo hadaba ku suurta gelinaya turkey waxbarasho ku aado caafimaad ku aado dalxiis ku aado guriga gadato ama dhulka gadato intaba waxaadna ka wixii kareysa telefoonada shaashada kaaga muuqda go turkey habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo idinka joogtaan asxaabay oo kaba wayahay caawa war ciyaarii baan ku sugeynaa wad ogtiin caawa ciyaaro badan baa jiri doonay waa wax badan baa jiri caawa yaan isku sii ku sii sugnaa ciyaaraha kaan isku sii diyaarino caawa ciyaaro badan baa jiri doono jamil ligu ah waana habeenkii labaad waraanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha kuwa ugu waaweyn maanta waxa la cadeeyay xilliga rasmiga la ciyaarayo kulanka weyn el clasico El Clasico waxaa la cadeeyay in la ciyaari doono 18ka December baa la cadeeyay waana xilliga isku raaceen labada kooxood ee Barca iyo Real Madrid khalaasaha ka tagan Catalonia ayaa keenay in kulanka dib loo dhigo ka oo lagu wadi lahaa in la ciyaaro 6-20ka bishan laakiin kulanka dib ayaa loo dhigayo gabi ahaan waa laga talabaxay maadaama Catalonia ay rabshado ka taagan yihiin oo Catalonian ku ay leeyihiin Spain inteeda kalena ka go'aan doonina kulanka marka waxaa loo wareejiyay 18ka December laakiin kuma qanacsanaa la leeyahay xirirka La Liga oo laga yaabo inuu qudhoodo inay arinta raxfaan ka weydistaan oo dhahan warniiban yahow halka aad ka dhigteen 18ka December anagu ma doonayne xilliga dalreebaano jira ciyaaraha kubada dalreebaano ugu diiwaan gashanay waa naga bedelin ilaadaan baa laga yaaba laakiin maanta waxa si rasmi loo cadeeyay in 18ka December la geeyay habeen Arbacada lagay kulankii El Clasico laakiin La Liga ay arinka ka soo horjeeday xirirka La Liga waxay leeyeen war waa in la bedelaa xilliga lagu aadi war arki doona hadii raafanka laga qaato hadana gulanka waqtigiisa la sii bedelo arki doona balse maanta rasmi baa lagu dhawaaqay El Clasico waxa la ciyaari doona 18ka bisha December baa la ciyaari doona waxa lagu leeyahay Barcelona arintaasu uma fiicna baa lagu leeyahay maxaa yeelay Barcelona waxay gali doontaa maalmo aad u dhib badan bay gali doontaa in la raro kulanka El Clasico oo ku beegna xilliga 6-20ka October bishan in kulanka meesha laga wado oo la geeyay 18ka December Barca dhibaato badan bay u mari doontaa lagu leeyahay maxaa yeelay kulamada ka soo horeeya waxay noqon doonaan El Clasico inta aynan Barca gaarin yani waa xaaf fiican El Clasico markaad ciyaareyso in adigoo soo nasta ilma yar yar xataa la soo ciyaaray inaad ku timaado waa fiican laakiin marka aad soo marto kulamo adag oo shub ah ka hor El Clasico waxaa laga yaabaa adigoo dhaxda ku soo daalay El Clasico inaad timaado adigoo bare laata ah oo daalan oo wareersan kadibna waxaa laga yaabaa in dukum daakum laga dhigo inkastoo kabno lagu ciyaari doono oo barsanadkii hore ay 5 gool Madrid ku dhufatay haddana Barcelona waxaa lagu leeyahay ma fiicnaan doonto waxay gali doontaa 3 isbuuc way ka hor gali doontaa yaani 3 isbuuc way mari doontaa ka hor Clasico oo Barcelona ay warir weyn hadda gali doonto oo kulmo adag ay ciyaari doonto waliba kulamo shub ay ciyaari doontaa iyo kor clasico waxay la ciyaarayaan Inter Milan, Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid bay la ciyaari doonaan markay saddexdaas kulan way soo ciyaaraan oo laba kulan Champions League ay tahay iyo Atletico Madrid oo reer jug iyo haaraanti jangalaf ah marka Barcelona oo Barcelona iman doonta El Clasico waxa lagu leeyahay Barcelona xaaladaba ku xuno 18ka December in la geeyay Barcelona uma wanaagsana lagu leeyahay ugu yaraan bil waxay gudo gali doontaa aad iyo aad u dhib badan macnuhu ka hor El Clasico Barcelona waa inay arinta jamligu iska soo xalisaa Borussia Dortmund iyo Inter Milan oo isku gurub yihiin bay soo ciyaarayaan kadibna Atletico Madrid bay la ciyaarayaan horyaalka Atletico ogtahay caawa dhan dagaalkooda iyo haraantidooda inay badan tahay odoo xataa inay soo jibiyaan baa laga yaabaa marka Clasico ka hor Barcelona saddexdaas kulan weyn bay soo ciyaari doonaan hadaba Barcelona kulamada ugu horeeya El Clasico 12 November waxay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund December ku waxay la ciyaari doonaan kooxda kubada cagta Atletico Madrid Decemberna waxay la ciyaari doonaan Mallorca December 10 waxay la ciyaari doonaan kooxda Inter Milan kadib Sociedad kadib El Clasico 18ka bisha December anoo kulmada marka waxa ugu weyn Barca inta inay El Clasico ciyaaray waxa ugu weyn Barca ay wajihi doonto Dortmund Atletico Madrid iyo Inter Milan marka Barcelona dhibaato weyn bay soo mari doontaa lagu leeyahay koor kulanka marka El Clasico 18ka December baa lagay waxa kale ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha
Manchester baryahan oo dhaawac baa wareerinaya waxa lagu leeyahay ka hor habeen dambe oo ay ciyaarayaan Europa League habeen dambe maadaama Manchester khamiis leeyahay tahay oo khamiista tartankiisa ay ciyaari doonto Europa League waxa hadda kama qabaal u leeyahay Pogba iyo David Gay baa siiga lagu leeyahay tobarkii ugu dambeeyay maanta ciyaartoga Manchester ay sameeyeen waxaana ay habeen dambe Manchester la ciyaari doonaan kooxda Partizan Belgrade labada nin ayaa kama qaran doona lagu leeyahay oo maanta waxa qayb ka ah tobarkii kooxda Chelsea waxa la leeyimid baa la leeyahay Abramovich oo kooxda iska leeyahay lacag 3 bilyan si loogu iibsado kooxda Blue qoliyo ka soo jeeda bariga dhexe ayaa u yimaaday baa leeyahay Abramovich inay ka iibsadaan kooxda Chelsea laakiin Abramovich waa diiday baa lagu leeyahay Abramovich dhibaato weyn baa ka haysato dalku galka Ingiriiska oo Ingiriiska iyo Ruushka baa dagaalku baryahan ka dhaxayaayo sidaas daraadeed Abramovich oo Chelsea iska leeyahay muddooyinkaanba England maanu soo gaarin waxaanay warar ku lahayeen arrimuhu iska iibiya kooxdu ku sanafaaba hadda warar waxay leeyihiin 3 bilyan baa la weydiistay in looga iibsado kooxdu waanu diiday baa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Abramovich Chelsea waxay ku jirtaa booska 4 ciyaaraha 8 dibcood bayna ka dambeysaa hoggaamiyaha horyaalka ee Chelsea The Telegraph waxay leedahay Abramovich waa diiday kooxdu uu iibsaday sanadii 2003 inuu dib isaga sii iibiyo Jose Mourinho wararku waxay leeyihiin dalab wuxuu kaga imaanayaa iyo telefoono joogto waxay isaga dab imaanayaan oo isaga soo daba dhacayaan kooxda Dortmund oo Dortmund baa doonaysa lagu leeyahay inay qaadato Master Mourinho ya Mourinho wuxuu aad u gaadgaadayaa shaqada Zidane Zidane xal waa badbaadayo hadii laga badi lahaa markaa maanta telefoon baa laga wici lahaa Madrid baa lagu wareejin lahaa laakiin inuu xal Zidane badbaaday waxay ka dhigan tahay inay xoogaa Zidane fursad badan sii lahaan doono ya in dadka inkastoo maanta markii El Clasico lagu dhawaaqay in la ciyaaray 18ka December in la ciyaaray lagu dhawaaqay baa taageerada shaqada Madrid waxay lahayn war waa fiican tahay leeyihiin sababtoo ah 18ka December intaan la gaari koorba nalaga racdeynayay leeyahay 8 Zidane laga racdeynaya bal fiiri Zidankii Zidane rabna Zidane doonina la dhigi jiray la soo celiyo baa la nacay waxay ku leeyihiin war war beel la wayaan bay ku leeyihiin in El Clasico loo wareejistay 18ka December waxay ku fiican tahay bay leeyihiin Zidane waa laga racdeynaya koor intaan la gaari Clasico marka adduunyadu waa ka harka labadiisa gelin Zidankii la dhigi jiray Zidane oo dadkii qabay waxay weeyeen Zidane hal racdeeyo hadda Mourinho waxay war ku leeyihiin Borussia Dortmund ba maalinkasta telefoon ka soo garaacaysa oo dhahaysa warayahay Mourinho anaga noo shaqay baaga mudanimaa ku dishay Mourinho ma doonayo inuu kooxo yar yar isku dhaqabto maxaa yelay kooxii waaweynaa uu ku soo wareeray marka wuxuu leeyahay ilmo yar ma waa ilmo yarna xilliga lama qaban karo leeyahay inkastoo Dortmund ay koox weyn tahay oo qatar badan haddana Mourinho waxaan Madrid ahayn kooxaha tuunka weyn buu doonayaa marka Dortmund bal xirnaya lagu leeyahayo ciyaartoygii hore kooxda kubada cagta Liverpool Didier Hamann wuxuu qasaadalinayaa in Liverpool ay ku tartami doonto ciyaartoyga ka soo tagaya Borussia Dortmund marka xil ciyaareed ku dhamaado ee Sancho waxaanu qabaa Liverpool in sanadkan kamid noqon doonto kooxaha ku tartami doona ciyaartoyga lagu magacaabo Sancho oo ay xitaa raadinayaan Madrid wani ka soo tagay Manchester City haddana wuxuu wacdar ka dhigaya horyaalka Jarmalka marka Hamann ayaa saadalinaya kooxdiisa Liverpool inay ku tartami doonto oo ay xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Sancho oo maanta oo kale miyad garanaysa maanta oo kale waxay ku beegan tahay ya maanta oo kale 8 sano ka hor waa maalinkii Man City ay ceebaysay Manchester United waliba Manchester oo gurigeeda Old Trafford joogtaba waxa laga kiciyay ciyaaraha Premier League 6 gool iyo gool mar waa ka dhacday maalinka Balotelli ayaana maalinka markuu goolku ka dhaliyay wuxuu yiri why always me warahanigu waan yaabay maalinka kooxdii dhameed ee Manchester ayaa 6 gool lagu dhuftay iyadoo garoonkooda joogta Premier League waxaanay ahayd guuldaradii ugu weyneed ee taa waqtigiisa Ferguson intuu Manchester joogo ku soo gaarto gurigiisa intuu Manchester macallin yahay yah in lagu dhufto 6 gool iyo gool maalinka waxa ku fariireystay goolasha Manchester City 2 gool waxa dhaliyay ciyaartoyga lagu magacaabo Balotelli Aguero oo isaguna gool dhaliyay Checo isaguna 2 gool dhaliyay David Silva waxaan ahayd maalinkii ugu horeysay kulanka derbi Manchester la isaga dhaliyay 6 gool tan iyo 1926 waliba waxay ahayd guuldaradii ugu weyneed Manchester ka soo gaartay ciyaaraha Premier League iyo waliba guuldaradii ugu weyneed ee ka soo gaartay Old Trafford tan iyo 1950 waliba waxay ahayd tan iyo 1970 markii ugu horeysay gurigooda looga dhaliyo 6 gool Man City baa ceebaysay maalinka kooxda kubada cagta ee United oo waa 8 sano muddo hadda laga joogo 6 gool iyo gool Man City ah markaaba in adduunku waa la rabaan madaxa ka dareemayba Arsenal la baryahan waxay raadinayaan ciyaartoy u ciyaara kooxda Borussia Dortmund oo nin lagu magacaabo no Borussia maha war waa kooxda Leipzig ninka lagu magacaabo ninka la yiraahdo Dayot Upamecano way doonayaan inuu difaac ugu ciyaaro kooxda Leipzig waxay ku doonayaan lacag gaaraya ilaa 40 milyan Arsenal ninka ay kula laabanayaan baa lagu leeyahay kadib difaac xumida kooxda haysata ee gadaasha dambe laga dhadhalinaya goolkee Bastamirka ka noqday lagu shubaya goolasha maadaama lagu wareeray Luis iyo ninka kale ee kooxda jooga Socrates Arsenal wuxuu isku dayi doonaa January ama xilli ciyaareedka soo aadan 20 jirka in gacanta ku soo dhigaan baa lagu leeyahay
dan kalena ciyaartoga sidaan ciyaartoga Real Madrid waxay xali cadeeyeen baa lagu leeyahay ilaa in dhimashadan ay u dagaalamayeen sidaan sidii ku badbaadin lahaayeen oo shaqadii sidaan ay badbaadin lahaayeen maxaa xali dhacay wal shalay ka hor intaan kulankan la ciyaaray Madrid xali Galatasaray ka aqtaan buu ka hor kulanka waxa hadlay Ramos waxaanu yiri inta dhimashadu nafta inta naga baxayso naf nagu jirto ilaa dhimashadu waxaan u dagaali doonaa sidii sidaan ku sii joogi lahaa Madrid bay leeyeen waan u dagaalami doonaa yiri Madrid aan raahday Ramos wuxuu yiri inta dhimashadu ilaa dhimashadu sidaan waan u dagaalami doonaa buu leeyahay shaqadii sidii yiraahdeen ka hor ciyaar xaalina maxay cadeeyeen waxay cadeeyeen in sidaan ay u dagaalamayaan bal fiiri kartuwa oo gugama ahaan jiray wuxuu xali gool badbaadiyay bal faadi bal fiiri aanu giro qadka dhexe wacdareeyay karos modric ka samiro boorka way iska jafeen rodriguez wacdarow u dhigay hazard iyo karim benzema sida isula ciyaarayaan sidaan xalay kooxdiisu aad iyo aad bay u wacdareysay waxaanay taa ay ka dhigan tahay waxay muujinayaan ciyaartoga ilaa dhimashada in sidaan la joogi doonaan yacni la jiri doonaan oo shaqadiisu badbaadin doonaan xaaladda dhaawaca ciyaartoga lagu magacaabo Rodri Man City tababareedu baa ka hadlay wariyaha City Brian dhaawaca wareerinaya Man City in la waalaba la doonayo war Man City oo wax fiyow waxba laga qaban karo Man City oo laacibinteeda ay wada fiyow yihiin oo wada caafimaad qaba waxba laga qaban karo qolyaha ka xal Rodri baa ka sii dhaawacmay iyadoo Otamendi iyo Stones xaalad fiican ay ku jireen dhaawaca ay ku jireen mar dambe Stones la keenay Emre Laporte oo garoomada ka maqan yahay saana uu maqan yahay baa hadan Rodri laga dhaawacay Guardiola rimaha waxa lagu weydiiyay wuxuu leeyahay ugu yaraan waxay la taawulay 10 isbuuc 10 maalmood inuu garoomada ka maqnaan doono hadii laakiin uusan jirin jab yiri balse hadduu jab jiru yiri xal ninka uu jabay buu leeyahay yaa wuxuu markaa ay noqon doontaa ugu yaraan hal bil ama saddex isbuuc inuu garoonka maqnaan doono badnaan doontaa uu leeyahay wallahi sidii sanadkan in la wareerinayo aanu maran arkay micnaha City iyadoo fiican waxba ma laga qaban karo anigu waan ogahay inay wax kale yihiin oo lama joojiyal yihiin laakiin kooxda mar koox fiican lagama badin karaba kooxda oo fiican mar lagama badin karo sida kooxda loogu badina marka meela loo maraa micnaha ama tababaraha bedelka ku dheelaya ama tababaraha shaxda isaga ciyaaraya ama kooxda dhaawac la gelina kana laga jibina adoo fiican laguma celi karaba saas daraadeed Man City waa kaayo Rodri wuxuu tababar u leeyahay hadii aanu xataa jab gelin oo yaraan toban maalmood garoonka ku qanaanaya hadiis uu jiro jab xal soo gaaray ciyaartoogu waa la xadayn doonaaye bilbu garoonka ku qanaanaya uu leeyahay war City dhaawac wareerinaya inkastoo Sterling xal uu baashaalay haddana ciyaartoyga Man City way ku qoslayaan way ku maadeysanayaan waxay ogyihiin Sterling sidaan anaga ugu yaabanahay iyo ugu yaabay micnaha soo aniga maalin kasta dhahan waxaan la yaabanahay sariinka goolashu qasaariyay soo ma dhihi adiguna wad la yaabatay qasaaritiisa goolasha xitaa ciyaartoyga Man City way ogyihiin ninkan inuu gool qasaaris yahay oo goolash ku qoyso hadda Mandy iyo Red Mahrez ba xal ciyaarta markay dhamaatay ku qoslay ku maadeysanay waxay yiraahdeen waray sariino hadrig baad sheegaysaa xitaa afar gool baad dhalin kartay yaani waxay leeyihiin war afar gool baad dhalin kartay ma istaxaad ka dhalisay xitaa afar gool baad dhalin kartay baa leeyahay adiga qasaariyo qowmo yaan iska kurfkufkufayo geedka iska qasaarinaya war ciyaartooga Man City xitaa waa ogyihiin ninkan inuu qasaariso qabo war ninkanu waxa weeyaan baryaha waa ka soo jiftay hal habeen uu ku shaafina isaga uu gool badan ku dhalinaya markasta la wada istariinaya kadib baryuu ka fariisanaya kadib marka la wada istariinaya xataa ciyaartooga Man City waxay og yihiin inuu gool khasaariso qabo khasaariyo inuu qabo sidaas daraad waxay leeyihiin ay Sterling saddex gool xataa ka badan dhalin kartiyo afar gool bad xataa dhalin kartiy leeyahay mujido inta u tagar xileen ar afar xataa waa dhalin kartay ar afar xataa waa dhalin kartay laakiin adaa khasaariyo qabo inta lagu geynaa yaa mahrays ya maani way ku shidanayaan Sterling waxay leeyihiin war iska dhaaf saddex gool afar gool xataa xal waa dhalin kartay adaa geedka ku kor kufayo qasaarinaya ah way ciyaarihi waa naga inta nabadgalyo.